madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi isagoo ka duulaya dhaqaajinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu maanta golaha wakiilada ee Soomaaliland u gudbiyay wareegta madaxweyne oo ku taariikhaysan 12ka bisha Juun sanadka 2022 oo ah xubnaha loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay u dhignayd wareegtida madaxweynuhu sidan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub sida aad la socotaan ayaa lagu yiri wareegtadan waxa iswada casilay xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka sida darteed waxaan halkan ku soo gudbinayaa 7 xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa 4aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 192020 xubnahaas oo buuxiyay shuruudaha xubinnimo ee komishanka doorashooyinka qaranka ee uu qeexayo qodobka 14aad ee xeer lambar 192020 sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa 2aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 192020 waxa soo xulay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 3 xubnood golaha guurtida 2 xubnood asxaabta siyaasadda ee diiwaan gashan ee xisbiyada wadani iyo xisbiga ucid 2 xubnood haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinayaa ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin oo loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub kow Muuse Xasan Yuusuf waxa soo xulay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland laba Axmed Cismaan Xasan waxa soo xulay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland saddex Xuseen Cabdi Cali waxa soo xulay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland afar Axmed Yuusuf Maxamed waxa soo xulay golaha guurtida shan Faadume Ismaaciil Cabdi waxa soo xulay golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland lix Cabdicasiis Xirsi Warsame waxa soo xulay xisbiga wadani toddoba Ibraahim Aadan Cali waxa soo xulay xisbiga ucid waxaanu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa rajaynaya inaad ka gudan doontaan waa golaha wakiilada ee waajibaadkiina dastuuriga ah waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi.